in xaqiiqda aad ogaataan xaqiiqda aad ogaanaysaan waxay tahay waddankani waa waddan dhibaato badan soo maray kala qaybsamay ummaddu ay isdagaashay hadda dib isoo ka kabmay cadcad la isugu soo celinayo waxaa laga yaabaa idinka cid jaka idinka qabsanaysan jirin dhallinyarada soomaaliyeed meel walbay joogaan dowladnimada way rabaan odayaasha soomaaliyeedna meel walbay joogaan dowladnimada su-aal bay ka qabaan soo iskuma raacsan